Soomaaliland waqtiyada ay soo dhaw yihiin doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka waxa gudaha dalka iyo dibadiisaba laga dareemaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaabo kala duwan isugu diyaarinaya ka qaybgalka doorashooyinkaasi siyaasiinta ayaa ugu badan waxa iyaguna tartan badan u gala aqoonyahanka ganacsatada iyo culimada diinka tan iyo markii ay xisbiyada qaranka Soomaaliland ku heshiyeen waqtiga qabsoomida doorashooyinka waxa markiiba si muuqda u soo ifbaxay musharixiin wadaad ah oo isku soo taagaya tartanadaasi kuwaasi oo meelo kala duwan oo gobolada iyo degmooyinka dalka ahba ku qabsaday xaflado ay ku shaacinayaan rabitaankooda iyo hankooda siyaasiga ah laga bilaabo maanta waxaan ku soo biiray oo xubin firfircoon aan ka noqon doonaa xisbiga weyn ee horumarka ku suntan Soomaaliland ee kulmiye anigoo ka sharaxan gobolka Maroodijeex isla markaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan isleeyahay anigoo ka duulaya aqoontayda diineed waxaan isleeyahay waxaad qayb weyn ka qaadan kartaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin curinta xeerar iyo sharciyo ka jawaabaya baahiyaha bulshada lana jaanqaadi kara diintooda iyo dhaqankooda marka hadda maanta haddii aad igu soo sharafteen oo aynu halkaa tagno waxaan ballan qaadayaa in shaqadaasi ay noqoto ummaddeennu aynu u shaqayno diinteennu aynu u shaqayno akhlaaqda ummaddu aynu dhowro al-amru bil macruuf wa nahyi anil munkar inay tahay tallaabada aniga shaqsiyan iigu horeysa in halkaa u tagayo banku ma sharaxna beesha qura gobolka dhan buu sharaxay intiina inta idinka maqanba cid walba waxaan u noqon doonaa xildhibaanka gobolka uma yihi xildhibaanka reer raage nin walba codkiisa siin karana marti baan ogaayn anigoo ka tartamaya xisbiga kulmiya sanada 2021 haddii ilaahay raado waxaan u taaganahay difaaca diinta dalka iyo dadka xoga badan oo aanu helayno ayaa sheegaya in musharixiintan culimada ahi ay guulo badan ka soo hooyeen markii ay hore ugu guuleysteen inay gacanta ku dhigaan masaajidada oo intooda badani imaamyo iyo khadiibyo ay ka yihiin madrasadaha oo ay maamulayaan iyo mulkiilayaal ka yihiin iyo qaar ka mid ah hay'adaha khayriga ah ee ka shaqeeya mucaawinooyinka waxa kale oo arintan u sahashay iyaga oo hore reeraha dhexdooda uga sameeyay gudiyo horumarineed oo ka shaqeeya gacan qabashada danyarta ee dhinaca waxbarashada iyo kaalmaynta masaakiinta taasina ay keentay in dadka qaarkood ay kaga helaan kalsooni iyo ixtiraam ballaaran maadaama oo ay dadkeenu diinta aad u jecel yihiin ayaa arrimahaasina waxay u sahleen in ay si dadban gacanta ugu dhigaan gudiyada reeraha dhexdoodu u doorteen in ay musharixiintooda kala saaraan kuna guuleysteen in tirada ugu badan ay xubno ka noqdaan gudiyadaasi waxa iyaduna taasi barbar socotay muqiininta musharixiinta aan iyaga ka midka ahayn amaba aan lahayn sifooyinka sheekhnimada oo ay dhacdayba inay si aan cadaalad ahayn ay ku meel mariyaan musharixiinta ay mabaadiida diiniga ka midaysan yihiin musharixiinta culimada ah ayaa ilaa imika ah tirada ugu badan ee isku soo taagay golayaasha deegaanka iyo wakiilada kuwaasi oo haysta kalsoonida reerahooda si rasmi ahna ugu dhawaaqay oo qabsaday xafladihii ay ku shaacinayeen in tirada ugu badan ee golayaasha soo socda ay wadaada noqdaan ayaa la oran karaa waa tallaabo loo qaaday dhanka koryeelka diinta taasina ay sababi doonto in dalkeenu noqdo mid kor uga kaca dhinaca ku dhaqanka iyo horumarinta diinta islaamka golayaashaasina ay soo dooran doonaan shuruuc iyo xeerar waafaqsan shariicada islaamka oo si weyn saameyn ugu yeelan doona talada wadanka balse waxaa jira iyaduna fikrad kale oo haddii wadaadadu ay ku bataan golayaasha qaranka in arintaasi sababi karto khilaaf diineed maadaama oo firqo gaar ahi ugu badan yihiin musharixiinta ilaa imika shaaciyay hankooda siyaasiga ah daawadayaal sidoo kale waxa aanu idiin soo baahin doonaa warbixin kale oo ku saabsan arrimahaasi